Escúchela, a ver. Susan, what's the matter? assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhowaantiinba waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan meel aad joogtaanba kal iyo labbaan idin leeyahay kusoo dhowaada caawa iyo caalamka qodobada wararka ugu durkarool leh wararkii imaaraadka ugu dambeeyey midnimo qudhun oo kala yaacday reer mooshin nabar iyo naxdin oo fashilmay iyo siyaasadda xamar kusoo dhowaada caawa. Maalin walba markan live soo galo amba habeen walba inta badan anuu komentiyada ma eego marka dad aan aada u jecelahay oo taageerayaasheyda ah oo runtii aan aada u jecelahay ayaa maalin walba arkaa moogtahay marka dambeen komentiyada akhriya, markaasun baan idhi warnii qofka dadka qaaliga maxaad u erki weyd. Dhammaantiinba waa idin wada jecelahay faniskayga iyo taageerayaasheyda qaaliga ah. Ima saamaxayso waqtiga yare aan ku jiro lifeka inaan dadka magacyadooda aan wada raali geliyo, laakiin dhammaantiinba si guud iyo si gaarba waan idin salaamayaa kal iyo laabaan idin leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, sheergareeya barnaamijka, barnaamijku aad buu u xasaasi yahay oo u qiimo badan yahay. Qodobada aan ka hadlayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey imaaraadka iyo Somaliland oo guulo waaweyn kasoo hoysay safarkii madaxweynaha, qolooyinkii la odhan jiray midnimo qudhun oo isku yaaco kala yaacay oo fashilmay, ilaan marka horeba midnimo qaran maana, midnimo qabiil, midnimo qudhun bay ahaay, nimankii reer mooshin nabar iyo naxdin oo fashilmay. Qodobadaas ayaynu falanqayn doonaa barnaamijkana sheergareeya Somaliland guul iyo gobonimo. Big salaam Firdowsi soo dhowola dhammaantiinba kaliyala saado gelgad, saado gelgad Abdul Ibrahim. Miel, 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 las cobre.
maruro dilla ama kuste miyay miibelas kode maruro dilla ama kuste inana muhibiyo kalgacal miilad maashee farxadii magaabine maashee farxadii magaabine soo dhawaada soo dhawaada wallaahi billaahi qosol gaas garaaw Miyay miibelas qoben mararat lama qusten inana muhibiyo kalgacal miilad maashee farxadii magaabine maashee farxadii magaabine miibelas qoben mararat lama qusten miyay miibelas qoben mararat lama qusten inana muhibiyo kalgacal miilad maashee farxadii magaabine maashee farxadii magaabine sahra soo dhawaada luul bulaale عبدالساخر سرى سعودي ميربيه لاس قوبر مرورة الله مقوستان ميي ميربيه لاس قوبر مرورة الله مقوستان إننا محبيو كالقاع الميلان ما شايف فرحدي مقابلي ما شايف فرحدي مقابلي ميربيه لاس قوبر مرورة بلا مقوستين ميي ميبلس قدين مرورة بلا مقوستين إننا محبيو كالقاع الميلان ما شايف فرحتي مكاوينين ما شايف فرحتي مكاوينين تضرب بياي تشرب العبيد قول قول والله لا تلا قص الخيس قالك حنا عدوي المعروفين وشايد عتمون من دابين مريم الصعبه مليد اللي قول miirbeelas qubeen maruurati laama qusteen miyay miirbeelas qubeen maruurati laama qusteen inana muxibiyo kalgacal miilan maashee farxadii magaabine maashee farxadii magaabine هلا هلا يا اهل البيت لا مقوستي ميي ميبلس قدي مرورة لا مقوستي اننا محبيو كل قعل ميلان ما شايف فرحتي مقابله ما شايف فرحتي مقابله عليك عليك يا اهل البيت يا الرب بن قريش يا صغيري روضة لي عمري نبض مرصاد صحي لي ومضار كل ما سنك مولع يذا يدها مضان صلوة مستمبه نلقيه قارن في مرود الدحجيه ميالك حجي سو بجد مقطع ملي لعي مضمان كميدا نيو بجد مقطع ملي لعي بتان مضمان كميدا نيو
الله يعزك الله يعزك فنانين تحتيها كيسك وقيم لحد لك قاتل ما شاء الله تبارك الله هستها وطنيتها هستها وحسميي بوبا قرى بوبا يوسف تعالي أبوان بوبا يوسف تعالي مجاهد بوبا يوسف تعالي إلى راليها كاها مي مير بيلس قوبين مرورة الله مقوستين إننا محبي يوكل قعل ما شفر حدي ما قابيني والله هو حقيق soodo wada walaalaya barnaamijka yeenaan ka kala tagayna waan u soo noqon doonaa qoloyinka iska riyooday reeyo malkaaf iska tawaxsan reemooshin reemidnima qurun ree khiyaali toodu ha noo tambayse war farxad laan idin haya war fadxad leh ayaan idin hayaa ayaa aajisina ii soo dhowaada dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba dhowaan ee wafdigii hoggaaminayay madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo guddoomiyaha faysal cali waraabe iyo wasiiro ayaa tagay ciidamada taliyaasha ciidamada qaranka ciidamada qalabka sida asluubta taliyaha ciidanka qaranka taliyaha bilayska iyo dhammaan wufuuddan oo qaranka jamhuuriyadda somaliland ka socda ayaa waxay tageen dalka imaaraadka sababta u tageenna waxay ahayd in ay la soo saxiixdaan heshiisyo caalami ah oo runtii wax ku oola oo wax badan ka tari doona qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wafdiga waxaa lagu soo dhaweeyay si heer caalamiya, heer qaran ah, heer mas'uulimo, heer qurux badan baa loo soo dhaweeyay, maasha Allah tabaarakallah. Hadaba wafdigii baa ku soo guriyay noqday maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe ilaahay raalli ha ahaado. heshiisyada laysla soo qaaday ee muhiimka waxaa ka mid a baasaboorka jamhuuriyadda Soomaaliland ii baasaboor in la samaynayo oo aad adiga oo maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhex jooga baasaboorkaaga ii baasaboorka aad ku tegi doonto imaaraadka guulka weyne miyay jirtaa garow waa tegaysay xamar baa tegaysay qolooyinkii qadaad weyntaabaa habeenaya maalin ku lahaa iyaga oo aan adduunkaba samcad ku lahayn oo aan meel laga fiiseynayaa jirin oo meel walba laga nacay oo wax qiimo ah ku lahayn bay haddana markan baasaboorka yar ay dadkeenna xanuunsanayaanba dhibaataysanay u doontaan bay odhan jireen maxay filinkaasi wuu soo afjarmay baasaboorka Soomaaliland baa lagu tegayaa safaaradda ugu weyn geeska afrika iyo afrika ayaa laga samayn doonaa jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa caasimadda Soomaalilandna waxay ka samaysan doontaa safaaraddeeda oo si toosa loo aqoonsaday oo si caalamiya u shaqayn doonta dalka imaaraadka carabi imaaraadka waayahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikh da'weyn fac weyn ku leh dalka imaaraadkana waxaa loo samayn doonaa e-passport passport international Soomaaliland iska leedahay oo ay kaga ganacsan doonaan dalka Imaaraadka iyo Soomaaliland shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool Imaaraadka ciqaamada haysta waxaa la siin doonaa passportka Soomaaliland oo si xor iyo xalaal ah ay ugu joogi doonaan dalka Imaaraadka guulahaasi waa guulaha aynu u baahnayn aynu sharaf iyo cisi iyo karaame iyo haybad ku yeelan waa qodobka koobaad qodobka labaad xoolaheennii aynu da ku caana maalay ee aynu adduunka ugu faanayna ayaa laba cisho gudahood ku tegi doona dalka Imaaraadka Carabiya oo si toosa ganacsigooda u bilaabmi doona
guulaha labaad waxaa ka mid ah in bankigeenna lacag lagu shubi doono si sarifkan sixir bararka ina dhibaateeyay ay hoos inooga dhacaan. Guulaha saddexaad waxaa ka mid ah in si toosa loo bilaabi doono tobabartkii ciidanka cirka badda iyo tayantii ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa si toosa loo bilaabi doonaa barbari koridor iyo ballaarintii degada. Guulahaasi waa guulo wax ku oola runtii oo maasha allah tabaarika oo aynu in badan u baahnayn waddankeenna in la maal gashado oo aynu adduunka la tallaabsano oo baasaboorkeenu adduunka ka shaqeeyo waa waxa aynu u baahan nahay. In badan baynu dhibaatoonay, in badan baynaan meelaba ku tirsanayn, in badan baynu ciishoonay. Maanta guulaheeni muhiimka ayaynu gaan waayahay. Taasi waxa weeye waa waraarkii Imaaraadka. Anigu waxaan idiin sheego waa xaqiiq weey, wax beena shacabkayga jamhuuriyadda Soomaalilandba khiyaal iyo lama soo hor fadhiisto. Waa run, waa xaqiiq. Dalka Sacuudi Carabigana xajka ayaa lagu tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo baasaboorkeena Soomaaliland iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland xajka ayaa lagu tegi doonaa. Ciidamadeena, taliyaasha ciidanka ayaa tegay dalka Imaaraadka. Taliyihii ciidanka Bileyska, taliyihii ciidanka qaranka ayaa tegay koobigeedii dowladda yare ee Qatar ee argagixisada ah ee taagta daran ee farmaajo waashay ayaa waxay u yeedhay taliyihii taliya kusheegii xoogga dalka xoog dalma jira e ayay u yeedheen cid alle cid soo dhaweysa ma jirtee. Ganacsata caana oo reer Soomaalilana ayaa markii laga yaabay dad reer Soomaalilana soo dhaweeyay taliyihii ay meesha geeyeen koobi tallaabad aynu qaadnay qaadaani leena eeg hadda adduunka loolan baa jira. Barnaamijka waynu geli doonaa waayahay. Haddaba walaalayaal, guulaha iyo wanaagga iyo sharaftaas ay noo soo hoyday qolooyinkan haddaba walaalaheen ee reer Soomaaliya waa dad aynu walaalanahay, waa dad Islaam ah, waa dad walaalaheenna dhibaatadoodu waa dhibteenna. Waynu ka damqanaynaa Ilaahay dhibaatadaha ka saara. Aamiin dhaa Ilaahay baynu ku dhaarshay. Xaasid maaya aflax hadduu aflax maansuxo. Xaasidnimadu waxba ma tarto. Risiqa walaalka iyo quruxda walaalka iyo sharafta walaalka haddaad maalin walba eegto adaa ku dhib qaba. Shan saddex isho kamay soo wareegin markii ay mooshinka ka diyaariyeen. Mooshin aanay fulinayn, meel aanay xukumin, oon jawaari ka talin, oon farmaajo ka talin, oo dhurwaakhayra ka talin, oo ciidankoodu ka talin, oon wasiiradoodu ka talin, oo aanay awoodu lahayn inay tagaan iyadoo toodii la il daran. Mooshin yaroo qiira shan mirira inta ay lahi kaceen ay gacmaha u taageen iyagoo ka fiirsan. Saddex shakamay soo wareegin maantana mooshinkay Soomaalilan ku qaadayeen Ilaahay dhexdoodiibuu ku celiyayo iyagiiba ishaysto oo haafan haaf bay u kala baxeen. Haafan haaf ayay u kala baxeen digriyo milifle hawiye iyo daarood. Ilaan dadkan kale marka hore magacuyaal bay ahaayeen. Saddexda meesha ku hirdamaya saddexdaas ahayn waa hawiye, daarood iyo digriyo milifle. Saddexdaasina dan Soomaaliyeed ma wadaana anaa xukumiya anaa xukumi bay ilaa iyo lixdankii isku haystaan oo Soomaali ku baabaaday oo lafaha iyo dhiigga ku kulaalayaan oo ay xaarka ku dugsanayaan. Saddexdiiba maanta loo goolaynayaa Facebooka, midiyaha, meel walba waad aragteen oo loo kala saftay. Waa digriyo milifle hawiye daaro. Nin waliba ninkaa madaxdiisa abuu kursiga doonayaa inuu ku sii hayo shacabka masaakiinta ee Muqdisho ku nool ee koonfurta Soomaaliya ku noolna uu ku dul dhamaada. Mooshinkay Soomaalilan ku sugan hadda waxaa idiin sheegayaa Soomaalilan lagama faa'iido. Soomaalilan waa dad nasab ah, waa dad goba, waa dad la dhibaateeyey, waa dad aan cuqdad aqoon, waa dad islaamnimada iyo jaarnimada jecel, waa dad aan dadka gardaraysan, waa dad aan dadka xaasidin oo risqooda eegin. Soomaalilan ciddii soo faragashataa kama faa'iido. Ninkii maxaan ku dhahay Juweeriya waxay idhaahdaan muxuu ahaa Jawaari bay idhaahdaan, waa Juweeriye, Jawaari maaha, waa Juweeriya. Odaygii Juweeriya ee dhakada dambaskaala ahaa ee intan yare baarlamaanka ku dawakhay ee farmaajo dabada ka soo riixayay ee uu lahaa Soomaalilan yaanay horumarin, yaan la maalgelin, yaanay awood yeelan,
wixii aanu ka fiirsan maanta isagiibaa cirkaa lala maray, cirkaa isagiibaa afar tahaad maray. Booraan hadimaha qoodin, haddaad qotona ha dheeray ku dhici doontoena mooye. Cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaa, caruurtay ka leysaa ninkii caana baas dhamma. Ninka hadima ka taliyow adiga u halisa, hadimadii ay ka talinayeenay lahayn Soomaalilan ku baabiyo ku kala kiciya horumarkeeda, maanta haafan haaf bay u kala jabeen. 90 meelood bay ku kala shirayaan meeday Soomaalinimadii, meeday dowladnimadii, meeday maamulkii, meeday tii ku faanaysay Soomaali oo dhan baan madax u ahay. Maxaa keenay maanta 90 meelood inay u kala shiraan? Waa ayaan darra weeya, waa xaasidnimo weey, waa munaafaqad weey. Caalamkiiyo adduunkiina wuu arkay inay yihiin dad calooshooda u shaqaystayaala oo aan damiir iyo dadnimo iyo diin iyo midnaba aan lahayn, oo waxay halkaa mariyaan iyo kursi mooyaane aan innaba tala iyo toofiq ku heshiinayn. Caalamkiiyo adduunkii waa arkay, way coobobeen. Soomaalilan waa ka guulaysatay, Soomaalilan inay ka guulaysato ku faani mayso, oo waa dad Soomaaliyeed. Laakiin Ilaahay baa uga hiileeyo Soomaalilan may xaasidayn, may faragashan. War maantaba qadar baa u yeedhay oo cadowga Soomaaliyeeda oo dhalinyartii Soomaaliyeed intay kaxaysay la ciidan baan tababarayaa, oo adduunka argagixisada laga istaaro Iiraan baa u yeedhay. Berigii horena Siyaad Barashuuci buu ahaa, inankan uu adeerka u yihiina waa Shiico. Shiicadii unbuu weli wadaa, iyo shuucadii tii unbuu wadaa. Qadar buu dadkii sunniga ahaa walaalahooda ka doortay. War maantaba waa kuwa qadar tegaye, maantaba waa kuwa qadar tegaye. Inagu miyaanu ka doodnay? Mooshin miyaanu ka diyaarinay? Garowba boosaaso, dooni baa ku gubatay oo naf iyo maalba ku baabaaday. Dhiibii walba joogta baa la yidhi, miyaanu ka hadalay? Waxooda gubanaya, waxooda alolaya, miyaanu ku mashquulnaa? Teenni baana cuslaysaynu ka fikirnaa soo maaha. Kismaayo, Kiini iyo Itoobiya haysta, miyaanu ka hadalay? Ciida kaamisoonbaa maalinba shacab Soomaaliyeed duqaynayo baabiinaya, miyaanu ka hadalay? Ciida kii Itoobiya jooga, miyaanu ka hadalay? Kuwii Kiiniya jooga, miyaanu ka hadalay? Maanta xamar sidaasaa la isku cunayaa, taliya toofiiq bay ku heshiin laayihiin. 90 meelood bay ku kala shirayaan, qabiil bay u kala baxeen, miyaanu ka hadalay? Miyaanay faduul ahayn waxay noo keena? Haddaba ha ka faa'iidaan dee waa kuwaas. Albaabba aan la qaraacin baa jira. Siyaad Barraa aakhiro u dhaadhacay, oo isagoo kabala oo cagaagan oo dharla suuli dhexdii ku dhintay cawaaqib xumadii ka raacday. Factabiruu yaa ulal absaar ayaa la yidhi, factabiruu yaa ulal absaar. War ku tusaale qaata tii Siyaad Barre ku dhacday. Ragga maanta qaranka Soomaalilan xukumaya waa ina kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. War raxay ka mid yihiin raggii waddada ku qulquliyey, yah, ee madaxooga mijaha u rogay, ee maanta halka ay taagan yihiin dhigay. Waa ragga maanta madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha ah, Muuse Biixi Cabdi iyo ina kaahin wey. Nimankii markay raggaasi madax noqdeen, horta sidaasay u gariireen. Nimankana niman qoslo ma aha, yah, sidaana way yaqaan, sidaana way yaqaan, nabaddana way yaqaan, colaadana way yaqaanaan. Laba daran mid dooro ma safaadaan, ma iyagoon laba ma shan cishe fadhiyin, shan cishe iyagoon fadhiyin ayay garowe ka soo shaaxeeyeen. Garowe markaasaa reer Puntland sidaas kugu yaacanay sabaayadihii shiileenay, laxoox iyo qoosh iyo qamadi iyo digir iyo galle iyo balaayo isku dare. Ayu yaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa gobolka waxaa ka bilaabmay siyaasad aan inaba caadi ahayn. Maanta caawa xaqiiqdan idiin sheegayaa, xaqiiqdan idiin sheegayaa waxay tahay gobolka waxaa ka bilaabmay adduunka waxaan laysku ogolayn, oonad adigu xitaa wala naftaada maaha cid kale aanad u ogolaanayn in lagaa qurux badnaado ma ogolid. Adduunka waxaan laysku ogolay in lagaa dhaqaalo bato, in lagaa awood bato, in lagaa xisaanad bato. Adduunka waxaa laysku eryanayaa
waa cudud military iyo dhaqaale ayaa lagu tartamaya caalamka. Nin waliba wuxuu ka baqayaa in la soo weeraro oo la soo dagaalo. Halka maanta qolooyinka koonfurtu mooshin iyaga dhexdoodaana xukumiyaana xukumi ku fikirayaan ee ay siniin minin la taagan yihiin ay lafahayo dhiigga ku kulaalayaan, caalamku waxa uu ku tartamayaa cudud milatari iyo dhaqaale sidii in waddan waliba uu la mid noqon lahaa waddamada quwadda leh. Ilaahay baa quwad leh. Haddaba khaliij alcarab, sacuudi iyo imaaraad iyagaaba haya dhaqaalihii adduunka ugu badnaa ee maxaa u diiday inay afrika iyo caalamka ku ballaadhaan? Waaba waddamo muslim oo sunniye ah. Maraykan waad ogoshahay, burundi waad ogoshahay, ugandis waad ogoshahay, kiniyatu waad ogoshahay, itoobiyatu waad ogoshahay aan muslin ahayn inay waddankaaga siday doonaan usoo galaan. Waddamadii muslimka ahaa inay ciidan ku keensadaan oo ay awood yeeshaanna waa diidanta. ايش هذا؟ ايش بك انت يا اخي؟ ايش فيك؟ مسلم باد كعرريسا قال باد كعرريسا ولال خايو سومالي لاندرو كجعل باد كعرريسا بروندي باد وقشو يوغانديس باد وقشو كينياتي باد وقشو اتوبيان باد وقشو قدر باد وقشو شيعاد وقشو ايران باد وقشو مرايكان باد وقشو درونيس كوكراعاي waa caqliga yar ee gaaban ee kugu jira dan soomaaliyeedna ma wadida waxaad rabtaa. Soomaalinta isku mashquulsan tahay inaad isteediyo soo dhista kacaankiiya oo reeraysan oo qabiilaysan. Haddaba walaalayaal, aan u soo noqdo qodobkaygii ahaa adduunkan dhaqaale iyo cudud milatari iyo saanad hub ayaa lagu tartamayaa caalamkan. Waddamada GT20 la ysku yidhaahdo waa waddamada adduunka ugu dhaqaalaha badan leh. Waddanba waddan buu isleeyahay ad dhaafti China, Ruush, Maraykan, Yurub, yaa maxaa ku dhaha UK, Faransiis, yaa Jarmal, waddanba waddan buu eryanayaa isleeyahay quwaddiisa ad gaadhin. Haddaba Soomaalilandna waddamada un bay ka mid tahay oo waxay rabtaa un inay dayaxaa la tallaabsatay waddamada la mid noqoto. Waayahay walaalayaal, haddaba bal waxaan idiin sheegayaa waaqica diidaya. Imaaraadku safaaradda labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ayay ku taallaa. Ciidan si gaara u tababaran oo imaaraadku u tababaray ayaa Muqdisho jooga oo imaaraadka ka mar qaata oo Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidan si gaara u tababaray xamar dhigay, saldhigga ugu weyn buu ka sameeyey. Haddaba maxay kaga duwan tahay Soomaalilan? War Soomaaliya iyadu dowladiba ma jirto, xukuumad lasoo doortay ma aha, shacab ma matasho. Xaaladeedu waa noocaa badadii bay Kiiniya ka ibisay, ciidamaha jaani bay keeneen, cid alla cid maamushaa ma jirto, awood fulineed ma leh, go-aan ma gaari karaan. Soomaalilan oo xukuumada oo shacabkeedu soo doortay oo dalkeedii hagaajisatay, ninka mooshin ka bixila ee iyagii isku muuqda anaa xukumiya anaa xukumi ee qabyaalad la fadhiyo gobol kasta ee intaasoo maamul goboleed u kala go-ay ee intaasoo ciidana dugsanaya ee cadow kala qaybiyey ee caqligiisa leh Soomaalilan baa maxaan ku dhahayay la qaadanaya isagoo isagii dhulkiisii iyo dadkiisiiba bixiyey oo baabiyey. Caqligaasi waa caqligii noocee ahaa? Horta su-aal baa idin weydiinayaa, su-aal ayaa idin weydiinayaa. Caqligaasi waa caqli noocee? Ilaahay baa idinku dhaarsay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caalamkana wuxuu ku tartamayaa quwad military. Imaaraadka iyo waddanka Sacuudi Carabiyana waxay rabaan geeska Afrika, Afrika iyo caalamulcarab inay awood ku yeeshaan, awood military, awood dhaqaale. Waa waddana muslima. Innagu waxaynu ka faa'iidaysanaynaa quwadaha ishirdiyaya ee ku tartamaya dhaqaalaha. Soomaalilan faa'iiday u tahayoo lambar wan horta aqoonsi bay ka helaysaa, laba maalgashi bay ka helaysaa, saddex waxay ka helaysaa inay danaheeda ku fushato. Haddaba waxaan isbarbar dhigaynaa Soomaalilan iyo Soomaaliya. Dadka reer Soomaalilan ay gob yihiin inay dantoodu yaqaanaan,
inaanay xaasidiin ahayn baan idiin sheegayaa. Soomaaliland dowladda Imaaraadka heshiis la gashay, waxay heshiis kula gashay inay berbera dhisto, waxay heshiis kula gashay inay shaqaabuur noo samayso, waxay heshiis kula gashay inay dhalinyarteena maanta dhimanaya ay ka faa'iidaan, inaynu maanta aynu noqonno dal loo soo joogsanayo. Soo ma aha, weli may bilaabin, weli may bilaabin saldhig milatari baynu siinaynaa. Soomaaliyaba intaasoo saldhig bay bixisayee maxaynu uga hadli weyni? Maynu ka hadallaa? Waa maya wey. Sababta innaga inooga hadlayaan maxay tahay? Waa xaasidnimo iyo munaafaqnimo. Saldhiggii Turkiga, saldhiggii Maraykanka ee daroniska laga xukumeeyey iyo ciidamada Maraykanka, saldhiggii Amisom, waa imise saldhig? Ilaahay baa kugu dhaarshaye. Hadday soomaalinimo ay u damqanayaan oo ay ka dhiidhinayaan ay ka xun yihiin dhibaato Soomaali loo geysto, imise saldhig ayay bixiyeen oo maanta shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynaya oo hantidoodii lagu baabiinaya oo diyaaraduhu ay ku garaacayaan? Waa saldhiggii Turkiga, waa saldhiggii Imaaraadka, waa saldhiggii Itoobiya, waa saldhiggii Kiinya, waa saldhiggii Burundi, waa saldhiggii maxaa ku dhahayay eedin, waa imise saldhig? Waa saldhiggii Maraykanka? Waa imise saldhig bay bixiyeen? Ilaahay baan kugu dhaarshayay, ma kala taqaanaa adigu haddaad Soomaaliland dhartahay? Ma kala taqaanaa? Bal su'aal baan ku weydiinayaa, intaasoo saldhig oo ay bixiyeen ma kala taqaanaa? Bal ninka intaasoo saldhiga bixiyey ee weliba dhibtiisii la arkay ee Amisom shacabka dhibaataynayso oo daroonis lagu garaacayo oo taangi lagu garaacayo oo aanay wax faa'iida ku qabin, barakac, xasuuq, qarax, dhimasho, xasilooni darro, dhib mooyaane, ninka intaasoo dhiba dugsanaya ee weliba ogolaaday, waay uu cadow uga dhigayaa Imaaraadka saldhigga yare la siiyey iyo maalgashigeenna? Bal waay, bal isbarbardhig! Ilaahay baan kugu dhaarshay, isbarbardhig, isbarbardhig waayahay. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliland waynu simannahay, waa dal Soomaaliyeed Jabuuti. 7 saldhig baa ku yaalla, waay ay uga hadli waayeen Jabuuti, maxaynu ku kala duwanna? Maxaynu ku kala duwannahay Jabuuti? Miyaynaan Soomaali un ahayn? Miyaan Soomaali un wax lala rabin? Miyaan Soomaali un loo dooday? 7 saldhig baa ku yaalla, saldhiggii Faransiiska, kii Maraykanka, kii Chayne. Waa imisa? Waa 3 soo maaha? Chayne, Faraas, Yurub, Maraykan. 7 saldhig baa ku yaalla, waay looga hadli waay? Waay looga hadlayaa saldhigga keliya ee berbera laga samaynayo? Waay looga hadlayaa maalgashiga dekedda berbera? Waay isweydii! Waa munaafaqad iyo xaasidnimo, iyo adiga oo nolol, waa nolol gudhuwa adaa lagu diiday, adiga ayaa lagu diiday in lacaq lagu shaqeeyo ood wax fahantay isku tay, nacabkaagii nasteexaagii inaad kala garatay isku tay. Waxaan idiin sheegayaa, wax kasta oo Soomaaliland ku tallaabsato ummad Soomaaliyeed bay kala qaybinaysaa. Mar alla markaa Soomaaliland danteeda iyo howlaheeda qabsato ayaa midnimo aan jirin oon joogin. Nin walba ku dhawaaqayo Facebooka soo fadhiisanayaa, warbaahinta ka hadlayaa, siyaasi kastaa soo kacaya, midnimo aan jirin oon garowa ka jirin oon gaalkacyo ka jirin oon shabeellada hoose ka jirin oon mudug ka jirin oo hir shabeelle ka jirin oon xamar ka jirin oon kilka shanaad ka jirin oo NFD ka jirin oon Jabuuti ka jirin ayaa mar alla markaad horumarkaaga iyo wanaagaaga aad hore u qaato la soo qaadaa. Waa midnimo xaasidnimo, waa midnimo qurun wey, waa midnimo qabiil wey. Meesha laba reero un baa isku eriyada, reerahaasina reero khaasa ayaa naceb ummadda reer Soomaalila, uma ogolo inay wax horumara gaadhaan. Waa munaafaqad iyo xaasidnimo, xaasidnimona laguma faa'iido. Qof walaalkaayo sharaftaada iyo quruxdaada iyo wanaagaaga jecel, inaad mar walba ka taliso dhibaatadiisa, hadimadiisa, dee Ilaahay baa sirmaqaba, raxmaan baa u sahana.
سير مقبي رحمكو أديك أو سهاني وحبا ما سميني والفانتان ملينا يا مركا أول عليال ومدة جمهورية السومالي لان عقلك هالشقيه واد فانسنتهين أنو كفا إذا يسنو سياستها يقوى ذها عالمك UK واينا قنصتي محاك راي بلشمك واينا قنصتي سود أفريكا واينا قنصتي توبي هوري نوع قنصتي شبوتي واينا قنصتي باسابور كيني بالغوتاقا إمارات كي يسعودي غاي نوغو صوب ديري محاك ودي من أدوك ومال غلا تاكي ترتبا واتو إمارات تو UK تو مرايكان ومرايكان يا UK يو يا وحايا هدون محاك راي خليج انتا ساوين نقب بضاني وحكرا دوبات yaan lagu xaasidin oo laga sheekeynin dhibtaada ninka Soomaaliland horumarkeeda maalgashigeeda cadaw ka dhigay in Soomaali kala qaybinayso Soomaaliya ba inta soo saldhig bay bixiyeen taa niyadada kali taasi waa ta hadaba walaalayaal ninki dhiita farmaajo iyo dhurwa khayre iyo ma taqaana ninki jaweeriya ayaa arintoodu cirka maraysa nin waliba wuxuu isleey mooshi kumaad uu kugu soo socdaa ilaa waa huuha waa been nin shacab Soomaaliyeed wuxuu qabtaa ma jiro af Soomaaliye khiyaali iyo maawale iyo Soomaaliland oo lagu mashquuliyo ayay la fadhiistaan bal u fiirso nin kasta oo la soo doortaan ba baarlaman ha noqdaan ba ra'iisul wasaaraan ba madaxweynaan ba wasiir maalin alla maalinta la doorto ayuu muxuu sameynayaa شعب كاس سوماليات أيو سومالي لانكو مشغولين أيه سومالي لان با وحكلو كوينيسا سومالي لان با دول كيبينيسا دكدي بربرا الله يبسان أيه انت وحاكو مشغول سنيهين إياقو نوا كشاقي سنة يعني ولي برهير كيسي وناس نوچين أيه مارك اللي فهمو نماكو واحي قبتان يا وحاني قبانا موشن باب بلاب ميا إلا مواب بانا دابدنا نمو ولي بو حكو تدالي كرسي جيسي سيدو إلا شان لها إلا إن شعب ما صوت دورنا واد فانتين بانو ملاينا يا تاسي واتا نما كي يري را محان قرائي إن إسكو مقعا بيشيري من نما قرون أنوكو من نما قرون بانو أقانا ومن نما قبيل قبر دي شواهر ميه هاي ناك قبر داسا سميسي ورطا من نما قران واحا كعاويي فنانين واوينو عانا هيبا نورا كميتا هاي kadibna waxa is soo urursaday waxa la wixii Soomaaliland nabaah wax kalena ma hayne midnimada la ilaaliya midnimo kale ma hae wa Soomaaliland uu lagu mashquuliyo shacabkan dhamaaday ee khariirada ka baxay Soomaaliland uu lagu mashquuliyo dabadna inama yar yar kuwi ugu liite ugu cunfisana ugu qabiileysana uunba meeshi la keenay ويس وضع ايغانو واركان واق قلما واق ورسنقلي واركان واق قلما واق ماتشارتن او كان واق قلما واق بودرق عاشق كان واق قلما واق فقشيني واق ماتشارتنو نساقونا كان واق ايو إبراهيم واق ورسنقلي كان عبسلان شلتل ماننا اسنا واق ورسنقلي كان كالانا محاد دقبلونا واق ايلايقا اوغادين كان نقضي تانينا تانينا عاد عادية واحبا الشاكتا اذا لفتيدو دواس كان ماتشارتنو waayahay tanna wixii ba reer kaliye noqdeen wixii bana qarannimada iyo midnimada iyo waxa wadeen ba farmaajo bay ku soo koobantay markii ay la fahmay dawoy kala yaaceen waan ugu kala xayibay inta la fahmay nabar iyo naxdin iyo nolol iyo nabad iyo midnimo wax shaqeynaya ma jiray dabadeedna waxa naas nuushin jiray dhurwa khayre iyo farmaajo oo lacagta ugu badan intay MCH ugu dhisi lahaayeen shacabka masaakiinta ilaa waa niman been ku joogo oo waxa la wax ku soo kordhinayaan jirine waxay ku bixin jireen media ku bixin jireen waxan wax meelahaas ay ka soo dowrsan jireen gabadha iyo hiba nuura iyo waxba meelaha uga soo dowri jiray meesha lagu naas nuujin jiray maalintay fashilmeen waxay noqotay maalintii ay ku ballameen inay DB World ku mutaharaadaan ee ay ka soo baxeen ninka la yiraahdo Qombilow iyo naagtan midnimo qaran baan gudoomiyaha ay tiraahdo ee maxaa la yiraahdaa Jawaar miya la yiraahdaa
iyo maxaa ku dhahayay mayl khad malyuun afar saddex raasi markay meeshii ku kulmeen ayaa horta la kala jabay oo ay iman waayeen oo ballantii ay isku ogaayeen ay kaga baxeen iyagoo kharash qaatay maalintaa lacag ilaahay baa lagu siiyey waxaana la rabay inay kacdoon ka bilaabaan Mareykanka iyo Yurub meel kasta maalintii unbay cidlo soo istaageen ninkii Ibraahim Dirxi iyo ninkan la idhaahdo dundumada caashaqa Fuusiyo Gaabo iyo kii Gafuur la'aada Cabdisalaam Jaltelmaan maxay sameeyeen lacagtii intay iska qaateen unbay ka dhaceen ilaa wax soconaya maahe xaqiiqdii og yihiin waxay wadahan oo dhan baa la og yahay horta maalintaasaa horta la kala kacay maalinta labaad ee la kala kacay waa markan ay jawaari iyo dhurwaa khayre iyo maxaa ku dhahayay in la kala safteen in iyo xaarmaajo la kala safteen lacagta yar baa lagu naasnuusin jiray Soomaaliland iyo madaxdeeda caaya la odhan jiray ileen waxa la yidhi hal xaaraani niri xalaala ma dhashay baa la yidhi labadii xaaraan ku heshiisa xalaal kuma heshiiso markii la arkay in magacii midnimaba loo nacay oo soomaalinimadii loo nacay oo xitaa kuwa ay difaacays lahaayeen loo nacay ayaa horta la kala yaacay lacag baa lagu siin jiray ururaa ururin jiray caydeenna fadeexadeenna madaxdeenna caydeeda lacag baa lagu siin jiray nimankii iyagoo ishagaadinaya oo idinkii arkay waa idinkii maqlay markaa walaalayaal Soomaaliland wuxuu soo faragashadaa cidi kama faa'iido barnaamij gaar aan ku soo qaadan doonaa si toos aan uga faahfaahinayo kuwa midnimo qudhun isku magacaabay haddaad midnimo doonayso dadka lama caayo waa la kasbadaa wanaagaa loo sheegaa ixsaan baa la tusaa raxmad baa la tusaa dad baan caayayaa amxaare ku sheegayaa madaxdoodii caayayaa been huuhaa ugu sheekaynayaa caatifad iyo qabyaalad iyo cunfi iyo xanuun iyo cuqdad ku jirtaba oo reeraysan weliba waad fahanteen baan umalaynaya marka walaalayaal Soomaalilan ciddii soo faragashataa kama faa'iido ilaahay baa la jira waynu guulaysanay dhammaanteenba aad iyo aad baynu guulaysanay ummadda jamhuuriyadda Soomaalilan unbaan mid leeyahay ummadda Soomaalilan cadowgooda ha u midowdo iminka dad baa ina soo dhex galay waxaa la rabaa in qabiiladii la kala dilo niman baa u ololeynaya hablaa la caayay garxajis baa la caayay kii kalaa la caayay reerkaasa noocaasa waxay rabaan dadka wada dhashay ee walaalaha ilaahay isbaday isku abtigeen abtiga inay cadaawad iyo cunfi dhex dhigaan waxaasi waa dhalinyaro waa la soo adeegsaday dad baa ku maalgeliya lacag baa la siiyaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha dibadba meel ay joogaanba yaan dheg loo dhigin ninka waxaa ku sheekeynaya ee raba inantu abtiga aabihiina inuu jeclaado hooyadiina caayo yaan la dhegaysa ninka ninka aabihiina jeclaanayo hooyadiina caaya waayo hadduu ciida galan yahay ninkaasi oo ay sax tahay oo nin nasab oo ciida galaa yahay de hooyadii waxa weeye waa habar awal amba waa habar jeclo amba waa habar yuunis markaa ciida galan amaanaya aabahay ka soo jeedo hooyada iyo reebtiyadayna waan caayaya ninka nooca u dhaqmaya ha dhegaysanina ummadda reer Soomaalila waa ul iyo tiir waa dad wala walaalaa ilaahay baa isbaday meel lama kala tegaya Soomaaliland way guulaysatay nimankii reer Mooshin way kala yaaceen baxarkoodii baa kacay meel walba shir bay ku wadaan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan lama yaqaano mid uun baan ku taraya niman baa intay soo fadhiistaan social mediaha iyo warbaahintaba idhaahdaan kolba waddanka Soomaaliland taageera ayaa Soomaaliya faragelin kuwa haya oo saddex ragga maamulka abaa kolba nin lagu sheegaa waddanka caqli xumadooda iyo garaadaridooda war waddankan aad ka cabanaysaa hadduu xitaa ku qabsado dee ma waxaad la fadhiyaysaa un waddankaasaa khatana kala qaybinaya haddii adiga lagu kala qaybinayo miyaanay doqonimo ku ahayn in adiga lagu kala qaybiyo inta xamar la imaato loo laydin kala saaro jawaari iyo xaarmaajo iyo dhurwaa khayraad haddii laydin kala saarayaba yaa liita
yaan damiir lahayn, yaan toqona. Gurigaagii inta lagugu yimid nin waddan kale ka yimid hadduu ku kala qaybinayo, miyaanad adigu qof liita ahay? Waxaasay la taagan yihiin kadin walba. Markaad adigu heshiin weyday, markaad kursi jacayl shacabkii ku dhammaysay, marka aad adigu dantaadii garan weyday, markaad tuugsi iyo dawaro noloshaadii ku xidhay, markaad waddan walba gacmaha hoos dhigatay, waddan waliba maslaxaddiisu eeganayaa meel alla meeshii uu kaa soo geli karay uu kaa soo gelay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad karti iyo dadaal iyo aqoon iyo xirfad iyo waddaninimo la timaado, oo aad adigu isdifaacda adoo aamusan. Waddan walba cadow bay iskaga dhigaan iyagoo itaalka kaneecada ka yar. Itaalka kaneecada way ka yaryihiin. Itaal male, dhaqaale male, ciidan male, shacabkoodu waa dhibaataysan yihiin, ayay waddan walba cadow iskaga dhiga. Oo iska dhigaan ummad Soomaaliyeed oo ay soo heesayaan, war imaaraadka aad leedahay waa cadowga Soomaalidu dhibaataynayaanba kala qaybinaya. Safaaraddiisii ugu weyneed baa xamar ku taallee, maxaad u xidhi weydataa intaad halkan ka qaylinayso? Imaaraadka aad leedahay Soomaali buu kala qaybinaya. Ciidankiisii iyo saldhig uu xamar ku leeyahay baa jira, maxaad u eryi weyday? Maxaad u eryi weyday? Waan dawarsanaya oo timir baan u doonanaya, oo markay abaari dhacda baan caawiyaa leeyahay, haddana waan cabanayaa cadowgaygii weeyaan baan leeyahay. Dee labadaa kala daa, laba midun soo gal. Inaad adoo aamusan dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo, ood adigu arrin la timaadood meel iskugu biyo shubataan, iyo inaad caawashada iyo qiirada 15 mirira daysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaal dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waa idin jecelahay. Waa xilli dambe barnaamijkan, barnaamijka ku xiga waxaan ku soo qaadan doonaa midnimo qulun oo aan idiin faahfaahin doono khilaafkooda iyo halka ay sartu ka qulantay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Barnaamijyadu way soconayaan. Anigu Janan Ooga ahaan waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee Facebook Live soo gala ee Somaliland difaaca si dhab ah u difaaca. Number one, shaqsigii ugu horreeyey ee dhinaca miidiyaha amba warbaahin ha noqoto, amba ha noqoto, maxaan ku dhahay social media ha noqoto, amba Facebook ha noqote, shaqsigii ugu horreeyey ee intu ka dhiidhiyey faragelinta iyo dagaalka miidiyaha ee nagaga socda Facebook Live soo fadhiistay eena difaacay sharafteena iyo haybadeena iyo qarankeena ee la dhigay baan ahaa anigu. Maanta waxa Ilaahay mahadiya dhalinyar badan oo aktif ah, oo Ilyaas ka mid yahay, oo Idris ka mid yahay, oo Xasan Dayax ka mid yahay, oo Xasan ka yaraaye Fariidka ahaaye ee qolooyinka in Mayulo Khadmalyuun maalinta ay mutaharaadayeen ka soo duubay, oo uu ka mid yahay in maxaan ku dhahay Ciise Riyoole, oo uu ka mid yahay dad badan baa soo baxay. Waan ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay halka hawsha ka wada waana mid garab taagannahay. Annagu waxaa guuli ah inaan ahay macallinkii Facebooka dhinaca social media difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ka daalimayno mar walba annagaa guulaysanayna, maxaa yeelay annagu waxaanu ku hadlaynaa wax runa, annagu waxaanu difaacaynaa waa qadiyad, annagu waxaanu difaacina madax banaanida hay-adda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Annagu kuma xadgudubno madax banaanida Soomaaliya, xuduudeeda kuma xadgudubno. Annagu waxaanu difaacaynaa waxaanu qabsannay iyo wanaageena. Waxaan difaacaynaa xaqiiq dhaba, laakiin sida kuwa yaryar ee riyo wanafaaq ku nool ee maalinba madaxweynaha reerkooda, madaxweynaha markaa la doortay waddaniga ku noqda, annagu ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa abgaaluun baa inahaysanayo hablahoogii iyo raggoodii nacay. Maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare markuu ahaa in Cumar Cabdirashiid raggoodu ma jarteen baa inoogu darnaa. Yah, Cumar Cabdirashiid markuu ra-iisul wasaare ahaa ma jarteen baa inoogu darnaa. Maanta markuu yahay in farmaajo yahayna dareeraha uu ka soo jeedun baa inoogu daran. Maalinba madaxweynaha meeshaa qolka midow lagu soo doorta reerkooda ayuunbaa ina soo weeraro muwaadiniin Soomaaliyeed noqda
oo been iyo huhaa iyo khiyaali iyo qabyaalo la fadhiista. Anagu wadaniyadayada iyo damiirka iyagu ma aha kolba madaxweynaha meesha hayee, wadaniyada waa loo dhashaa annaga dhabbay nagata. Annaga cid waxba naguma siiso, internetkayga annagaa iska bixinna, waa nala xidhay, dhibaatoo dhan baanu u mudannay. Wadaniyadu waxa weeye waa qadiyad, waa diinta kabadh, waa nafta kabadh, waa maalka kabadh. Wadaniyadu waa loo dhashaa layskama dhigo. Wadaniyadu way xanuun kulushahay, dhib walba waad u maraysaa, waa lagu eedaynayaa, waa lagu caayayaa, godob baad u gelaysaa, naftaada halis u gelaysaa, ciyaar ciyaar maah. Annagu waxaanu ka hadlayna waa qadiyataa. Walaalayaal, Soomaalilan innagaa iska leh, Jabuutina kuma xadgudubno oo ma gardaraysanno, Kilishanaadna ma gardaraysanno, NFDna ma gardaraysanno, Soomaaliyadaana iyadaanu iska kari laanahaye waabaynu u ducaynayna. Soomaalida deegaan waliba meeshii uu nabad ku yahay Ilaahay ku nabadayo ha ku barakeeyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Soomaalilan in Ilaahay quluubteeda mideeyo, in Ilaahay cadaalad iyo sannaan inagu dhaqo. Waynu dadaalnay, marxalado badan baynu soo marnay. Soomaalilan waa dalka keliya ee dhibaatooyinkii adduunka ugu badnaa ka soo gudbay, hadday dagaal tahay sukeeye, hadday dagaal isticmaara tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday dagaal sukeeye tahay, hadday abaara tahay, hadday dhib kasta tahay, waynu dhammaan weyne. Dadaal iyo kartiyaanay kuu muuqanin kursiga ninka ku fadhiya, iyo waxyaabaha yaryaryaana kuu muuqanin, laakiin guulaha aad qabsatay war hargeysoo dekan dekana oo qabcad keliyii taagnayn ayaan 2019 ku soo noqonnay. Maantana waa caasimadaha bariga Afrika, geeska Afrika iyo caalamka oo dhan bay la tartamaysaa. Burcoob dekan dekana oo obasa berbera la mid, maantana maasha allah tabaarakallah innagaa dhisannay, cidna inagama caawin Ilaahay mooyaan. Yaana kuu muuqanin dhibaatooyinka yaryaana kuu muuqan, laakiin guulahaad qabsatay iyo halkaad ka soo noqotay ha kuu muuqato. Waxaad ku tacabteed ku dhimateena qabiilna ha u nicin, wasiirna ha u nicin, madaxweynena ha u nicin, reerna ha u nicin, wadaniyadda iyo kala saara arrimahan kale ha la kala saaro. Wadaniyaddu iyadu dembi kaamay keli. Wadaniyaddu waa dhalasho, waa waajib dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadiina difaaca. Waa waajib dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadiina difaacdo. Magaca ayaa wax walba ka qiimo badan. Haddaad wadankaaga dhuuni aad kaga doorato, dee maalmo waad ceeshi, guri yaroo qurux badan waad dhisan, laakiin waxaad noqon doontaa calooshiisa u shaqayste damiir laawo ah oon dal iyo diin iyo dad midnaba matelin baad noqon doontaa, fartaa lagugu fiiqaya. Laakiin wadaniyaddu markay kaa dhab tahay, daacad kaa tahay, waxaad noqonaysaa qof bulshada qiimo ku leh, oo qof wal sikiir iyo kabiir uu madaxa saartaad noqonaysa. Wadaniyaddu isma qariso. Walaalayaal, dhammaantiinba waad isalaamayaa meel aad joogtaanba. Waa xilli dambe baan idin leeyahay, ka caajisi mayno meel kastoon tagnaba qaranka Jamhuuriyadda Soomaalilan waanu difaacaynaa. Calankanna waxa loo huray naf iyo maal baa loo huray, dhiig iyo dhuux baa loo shubay. Kumaan kum reer Soomaalilana baa ku maqan. Astaanta calankani tilmaamaya horta baro ciyaar ciyaar maah. Dushu waa akhtar, hoostana waa caddaano, waa nabadda dhiiggaasi ku daatay. Hoostaasina waa casaano, waa milil, waa dhiig. Caruurta yaryar ayaa dhiigga laga shubay. Ilmaha yar ee iminka soo dhashay ayaa ciidamadii siyaad barre dhaawacoogay dhiigga uga shubanayana, markay dhiigga ka nuugaanna halkaasay ku tuurayaan. Waa ilmaha yar xitaa waxay saameyn ku yeelatay dhibaatadayna soo gaadhay, in caruurta yaryar ay dhiigga ka shubtaan askartooda dhaawacanta dhiigga looga shubo. Imisaa uu laxaad beelay, imisaa uu indha beelay, imisaa uu dhaga beelay, imisaa u goblamay, imisaa u agoomoobay, imisaa maanta aan nolol iyo geeri midna ku noolay, imisaa hantiyaa nagaga burburtay. Aqoonsigeenni baynu ku weynay 6-7 dal baana aqoonsaday. Waxaynu ku weynay maxaan ku dhahayay
xorriyaddeen iyo madax bannaanideen. Maanta maynaan barineen caalamka, xamarna maanta maynaan muraneen. Sidaa Jabuuti haddii maalintii layna aqoonsaneen oo ixtibaar ka qaadanay xorriyaddeen iyo madax bannaanideenna haysanno. Khasaare aan inaba la xaadahayn baa inaga soo gaadhay. Umilha umul ha noqonin, waqtiguna yaanu ku bedelin, kolba meesha aad maraysa ayaana ku bedelin. Wax kasta iyo xaalad kastoo kula soo gudboonaatana adigu mar walba waxaad ahaataa muwaadin laabtiisa iyo qalbigiisa ku haya dhibaatadii dalkan iyo dadkan loo soo maray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel aad joogtaanba walaalayaal. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo haybad Allah inagu nooleeyo. Dhammaan hableheenna qaaliga meel ay joogaanna Ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ha ku nooleeyo. Hablaha ciida gala waa hablo goba, waa hablo sharaf leh, waa hablo sharaf iyo cisi iyo karaamo Ilaahay siiyey. Buug wax yaroo lagu qoro Sayid Cabdilla Xasan qorayna sharaftooda ma bedeli karo. Reer Sheekh Isxaaq dadkii ugu laandheeraysanaa ee ugu qaalisanaa bay ahaayeen inanta ciida gale, nimaan intaasoo geela dhaqani muugayin. Xaji Cabdiwaraabe iyabaa ka dhashay rag caana oo sharaf laa ka dhashay. Marka walaalayaal, buug yar wax lagu qoray hablaha ma saamayn karo, waxna ma yeeli karo. Hablaha ugu sharafta badan la weeyi adduunkan ugu jecel lahay dhammaan hablaha Soomaaliyeedna wixii xumaaday wuu xumaaday, laakiin dhammaantood waa sharaf bay leeyihiin. Hablaha duriyadu siday u dhayihiin, hablahana waa ceeb in wax laga sheego. Waad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waa Janan Oogo. Maanta tubtii horumarka iyo tubtii toosneyd baynu ku dhacnay. Ilaahay nagu guuleeyo. Wixii qaldan waynu saxaynaa, ka gaban mayno, ka aamusi mayno. Ilaahay nagu guuleeyo. Qabyaaladu waa waxayna dishay, aynu iska dayno, aynu kula xisaabtana madaxdeenna cashuur iyo adeeg wixii laynaga qaado. Dhammaantiinba waa idin jecelahay walaalayaal. Meel aad joogtaanba kal iyo laab baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Barnaamijka aan ku soo qaadan doono habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdo waxaa ka mid a qolooyinka midnimo qaran iyo in dadka reer Soomaaliland dhammaantood wada walaalo yihiin. Anaa tusaale idiin noqon doono, aniga ayaa tusaale idiin noqon doono Soomaaliland oo dhan inaan maanta anigu ahay. Hadday samaroon tahay, hadday maxaa kudhaa dhulbahanto tahay, hadday warsangeli tahay, hadday sheekhaal tahay, hadday akisho tahay, hadday tahay mataqaanaa ciida gale, hadday habar yoonis tahay, intiiba maanta waa aniga. Abtaan u ahay, awuubaan u ahay, adeerbaan u ahay, ayeeyooyinkay ciida gale ahaayeen, tusma suldaan diiriye. Markaa dad iscaayo oo wax maalaayacniyaba ku mashquula miyeenna inaan iyo abtigii, inaa adeer ul iyo diir caqlugu ayna shaqeeyo, yaan laynagu mashquulin, innaga yaan laysku keen mashquulin, hore aynu u soconno. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله. بسم الله. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قف كي لهي عيبين ينبع عيبوبة. كي لهي شرف ينوى شرفتيسي. كي لهي دلي ينبع دنتا. كالله نولينا ينعيد وحبي الميزو. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ilaahay baa arsaaq la bixiya oo xisaab lii ku arsaaqa addoomihiisa. ilaahay waa arsaaq, waa qafuur raxiim, ilaahay waa qawi, ilaahay waa qani, ilaahay waa facaalun limaa yuriid subxaana wa tacaalaa. ciddu doonana isagaa dulleeyay, ciddu doonana isagaa wanaajiyay, ciddu doona isagaa cadaabay, ciddu doona isagaa jannay, ciddu doona isagaa arsaaqa, ciddu doonana isagaan arsaaq. Arsaaqda alla kuu qorayna qof qaadaya af libaax hadduu ku jiro waad kala soo baxaysa. qof kaa hor istaagi karaa wixii ilaahay kuu qoray ma jiro. Taa cindigaaga geli oo maskaxdaada ku hay. Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa meel aad joogtaanba, si guud iyo si gaarba dhammaantiin faniskayga iyo taageerayaasheyda ilaa caawi i daawanayay. Dhammaantiinba waa idin jecelah. Intay caayaysaana way jecesh, intay ammaanaysaana way jecesh, intay caayaysaa hadday necabtahay mabay daawateenba. kan komantiga cayida ku soo qoraya, haddaanu codkaygani aanu ku socon oon u dhagaysanayn imabuu daawaday isaga laftiisa ay jecelo ay xiiseynay, maxaaban balo ugu saari
like baan saaraa kay caayo like baan saaraa sababtoo ah isagaa bay xiiseynayo i daawanaya intay jecelay ammaanaysaanay waa ina jecelo ka sii dara markaan dhammaantiin waynu iswada jecelna wada jeceshihiin waa idin salaamayaa si guud meel aad joogtaanba barnaamijka sheergareeya dhammaantiinba waxaa idinlahay keliya laab maryan maxamed cali baan halkaa ka arkayey iyo siciid badmaax iyo dad badan oo qaali igu ah dhammaantiinba walaal waan idin jecelahay meel aad joogtaanba si guud iyo si gaarba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.